بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم صاحبي الهلكن وإذاعة كلمية قضبضة ورك الظهر ما أنت عن إذن هنا وحاقوا وين xarunta maamulka gobolka Banaadir oo laga jaray korontadii kadib markii la sheegay inay bixin waayeen lacag lagu yeeshay ayadan isoo diwaan gelin ku bilowday qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Maleeshiyaad hubaysan oo maanta is hortaagay safar uu madaxweynaha Hirshabeelle ku tagi lahaa magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ururada bulshada rayidka ah oo sheegay in ay ka walaacsan yihiin shaqaale dawladeed oo ka mid ah gudiyada doorashooyinka qaranka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku biiray shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uga socda Muqdisho golaha wasiirada maamulka Puntland oo shir degdeg ah ka yeeshay qasaaraha ka dhashay roob dabeylo wata oo ka da'ay xeebaha maamulka Puntland Mareykanka oo dawladda Kenya weydiisay in diyaaradihiisa ay duqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saldhigyada ku leh gudaha dalka Kenya. Dhageysiga dacwad loo haysto shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo ka bilaabanaysa dalka Turkiga. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku weeraray ceelal shidaal oo Sacuudiga ku yaala. Madgala ku celi. Warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa beer raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba markala duhur wanaagsan waa isniin 23ka bisha 12aad sanad 2020ka warka kulmiye waxa si wada jir ah u soo jeedinaya anigoo Amaaliye Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahin Ali Suhayf ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobada dhageysateen oo dhameystiran aan ku horeynay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu waramayaa in laga jaray korontada kadib markii la sheegay in ay bixin waayeen lacag lagu yeeshay warkan waxa soo koobay wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed waxa maalintii saddexaad korontadu ay ka maqan tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir xarunta laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee dadligista iyo xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad adeeg u doontay xarunta dadligista ee dawladda hoose ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in maalintii saddexaad aysan koronto joogin aqalka maamulka gobolka Banaadir waxaana sababta lagu sheegay in dawladda hoose iska bixin weyday lacag kumanaan dollar ah oo ay shirkadda korontada ku soo dalacday xubna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka gaabsay magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsano ayaa keenin u sheegay in sabtidii laga jirtay korontada kadib markii lagu soo dalacay lacag ku dhow 500 oo kun oo dollar taas oo la sheegay inay tahay lacag isgaartay wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in lacag kale oo dheeraada lagu soo dalacay xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir iyo tan laga qaato warqadaha dhalashada iyo sugnaanta qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee warqadaha dhalashada u doontay aqalka dawladda hoose gaar ahaan xarunta dadigista ayaa keen u sheegay in ay shaqaalaha qaarkood maanta ku wargeliyeen in korontada laga jirtay isla markaana ay soo laabtaan todobaadka dambe ama ay si maalinle ah u yimaadaan si u hubiyaan in shaqada ay socotay in kale haddii aysan dhib ku ahayn horta meeshaan dadrigista gobolka aan joogno maanta imtixaanaha dhowr jeer kusoo laabnay waxaan nagula wareeriyey koronto ma jirto matoorada ee aleysan marka wax shaqaa kama socdaan arrin kalena waa nagu soo kordhayn oo suuqa xaggiisa ah biryaan oo dhan aan isaga daba noqonaynay xarunta gobolka annagoo marka dhowr gruub aan ahayn oo xitaa dhowr mar aan isku aragnay waxaan moodayay ma keligaaba ma dad badanaa kugula jira marka dadiyan tagay sidigii ilaahay kuma samar garnaaday waxaa la dhahay wax shaqaa ma jiraan waxba isku xayiran marka soo noqdaana la isbuu cadamo aniga marka warqadii waxaan wax xayiranahay shaqooyin iyo barnaamij aan ugu xayiranahay waxaa dhacday marka inaa xaddi noqdo haddana maanta siniin aan tagay saakay ma fahanti waan ka soo noqonay haddii aad dareemi kartaa oo afar maalin oo warqadaas kaliya barnaamijkaaga xayiran yahay meeshiina tag waxbana ka soo heli noqon dara nool hadda waxa la magaalada u baahatana waxa la leeyahay warqad la shir sugnaan ma haysataa waan weydiinay ugu dambeyn saaka nina si gaar ah ula kulmay marka wuxuu yiri in ciladaha jira koronto maqan oo koronto la'aan ah jirto marka lama shaqeeyo bariyaan hadalku marka ugu fiican aan maqlay saaka waan ka qosay inaan wax warqad ama dhalasho ka soo qaato mas'uuliyiin ka tirsan dawladda hoose ee xamar waan la xiriirnay ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan sababtay u maqan tahay korontada aqalka dawladda hoose maalintii saddexaad afhayeenka maamulka gobolka waan la xiriirnay kama uusan jawaabin wicitaankeena sidoo kale xubno ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaan ka jawaabin dhowr jeer oo aan wacnay maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaysan aboodin wax ka qabashada biyaha roobka ka dhashay ee gooyay wadooyinka Muqdisho burburka iyo nadaafad darrada ka jirta gobolka Banaadir ee roobka laga dhaxlay waxaana maamulka gobolka muddooyinkii ugu dambeeyay uu la daalaa dhacay dhibaatooyin xag maaliyadeed iyo dhinac maamulba
hadaba dawladda hoose ee xamar iyo maamulka gobolka banaadir wuxuu qirayaa in aysan xilligaani aboodin helida 300 oo milyan sida daraadeed waxaan baaq degdeg ah u direynaa madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya dawladaha saaxiibka ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xiriira biyadega caasimadda magaalada Muqdisho lana dhiso biyamareenno casri ah adka afayeenka gobolka Banaadir waxay u dambeysay warbixintii wariyaheena Hussein Abdulla Maxamed hay'adda nisa ayaa diiwaan gelin ku bilowday qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir Yunus Duran Cali ayaa ka warramaya warar lagu kala soonaan karo aan ka helnay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ganacsatada ka hawlgasha degmadaas gaar ahaan kuwa miisaska yar wax ku iibsada la duuliga amar culus oo ka yimid ciidamada amniga askar ka tirsan ciidanka qarsoon ee dharcada loo yaqaan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo maalmo ka hor tagay suuqa degmadaas ayaa ganacsatada ka hawlgasha suuqaas gaar ahaan ganacsatada yaryar ku amray in ay is diiwaan geliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda arrintani waxay keentay walaac soo food saaray ganacsatada maadaama markii horeba ay la daalaa dhacayeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah sidoo kale askartan dharcada ah ayaa faray ganacsatadan in laga rabo midkiiba lacag dhan $10 haddii kale aan la sii doonin kaarka ay bixinayaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya si suuqa qofku ugu sii ganacsado mid ka mid ah ganacsatada Xamarweyne oo aan qarinay magaciisa ayaa sidan ka yeenin u sheegay marka ma lacag joogtan laga qaadayaa mise waa lacag hal mar oo qoran laga rabo ma naqaan waxa dibka noqday mise markaan waan ila qaaday marka waxa dibka noqday ma naqaan anaga go'aan ma qaadan ba maareeyay ma maro kuma dhin ka saar naftiisa baqaan oo madbus ka taga adigu suuq waweyn moqta kooxo ma la tiriyaa ma hal mar dib taga suuq dibna dhan dhusmeen noo dafasil noqay kooxo ma la tiriyaa waxa go mar la wadaaya anagu dadka isku dhex jira kooxda anagu wala maareeyay ninka soo maareeyay qofka soo wadaaya ilaa uu ku dhig mise anagu wax anagu fariin amni oo dunida anagu aan geysanay maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir arrintan ay wax ka waydiinay ayaa sheegay in ciidamada amniga gaar ahaan kuwa nisa ay baaritaano ku sameeyaan ganacsatada ka hawlgasha gudaha degmada Xamarweyne dawladda Soomaaliya ayaa horey baaritaano ugu sameysay inta badan shaqaalaha dawladda Soomaaliya ugu dambeyntiina lagu amray inay keenan damiin maatsani Dionis Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta waxa ay hortaag ku sameeyeen safar oo madaxweynaha dhawaan la doortay ee maamulka Hirshabeelle uu ku tagi lahaa magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan sida warkani uu ku dhameystirayo Cali Ibrahim Abdullahi General Abukar Haji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta ka haray tartanka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudla uu ka dago magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan maanta oo isniina saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa keen u xaqiijiyay in sargaalkan oo wata maleeshiyaad hubaysan uu fariisin ka sameeyay deegaanka Ceelgaal oo 13 km u jira magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan waxaana sheegay inuu dagaal ku soo qaaday doono bartamaha magaalada hadii uu soo gaaro magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe sargaalkan oo heysta maleeshiyaad aan yareen ee hub ayaa ka tirsana musharaxiin badan oo ka haray doorashada Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyay musuqmaasuq badan iyo boob lagu sameeyay kuraasta baarlamaanka General Abukar Haji Warsame waa sargaalka diidan inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Baladweyn ayaa sidan keen u sheegay goolkiiran waxa ka jira dabada xogaynta Iran movement jira ka jira impression dadka waxa lagu yahdaa impression front of Iran marka iyo Iran ka xoreynayaan jabhada waxa laga xoreynayaa xadaradii ka dhacday Hirshabeelle doorashada xadarada ayaa ka dhacday Hirshabeelle ayaa ka xoreynaya
shalay gabadha ii waxa ii gubernatori waan wada hadalnay qofka bini aadanka waxa ay dhacaan wax waa ka taban kara hadaan wax tarto inay yihiin ciyaar Soomaa hadii aniga ba dagaal iga doonay ana dagaal baan ku raadinay wada hadal mar la diidayaa oo ma la diiday in la wada hadlo waa qaba oo wixii qaldan la istusto maamulka gobolka Hiiraan ee ciidanka Jabuuti ayaa haatan wada dadaal ku aadan sidii loo dhameyn lahaa tabashada jarnaalka waxaana dib loo dhigay safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ilaa 4 toddobaadkan urrada bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shaqaalaha dawladeed oo kamida gudiyada doorashooyinka qaranka Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan kadib kulan urrada bulshada rayidka ay la yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee maalinta 3 ku shirsa magaalada Muqdisho ayay uga hadleen sida ay uga walaacsayeen doorashada soo socota ee dhawaan la filayeen dalka ka dhacdo gudoomiyaha urrada bulshada rayidka ee Talin Shaata oo la hadlay keenay ayaa sheegay in ka walaacsayeen shaqaalaha dawladeed ee kamid ah gudiga doorashada qaranka ee dhawaan la soo saaray sidoo kale gudoomiyaha Shaata ayaa sheegay in kulankii la qaateen musharaxiinta ku jirsa magaalada Muqdisho ay ka dalbadeen in dalka aan loo horseedin qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni dareenkii dad dawladda ku tirsan yihiin ay ku jiraan way muuqataa in wax qarsoon maaha balse sidii maareynta la isku amgara lahaa haddii doorashada nidaamka dalqaad ee tahay mid aan dastuur dhigeen oo sharci doorasho oo dhisanaysan qudisneen oo ay tahay heshiis is afgar dhexmaray dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha federaalka ah ee ka oo anaga aan heshiiskaas aan ku maqneen ee nimanka sharciinta ee naftirkooda ay ka maqnaayeen marka in hirgelintiisii la isaga yimaado oo walaaltashi badan laga sameeyo dowladda federaalka iyo naftirkooda hoggaankale iyo barnaamijyada aan aragno waana hadalno arrimahan sidii loo sax lahaa guud ahaan adigu waxay ahayd in wax kasta oo la isku qalaasan yahay ama keeni kara inaan isku si loo arkin wada hadal lagu dhameeyo oo ay naqdo in la isarko oo heshiis marka laga wada gaaro gudiga doorashada Soomaaliya ee 2022 ayaa haatan waxa laga muujinayaa walaac xoogan xilli dawladda Soomaaliya ay toobar u furtay gudiga federaal ee arrimaha doorashada isla wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa ku guda jirnaaya musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii 3aad waxa uu soconayaa shirka Muqdisho uga furmay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa noo hadlayaan shirka ayaa maanta waxa ku biiray siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi waxaana hoggaaminaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Haaji Aadan sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay la kulmayaan qayb ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xusuusan yahay in isaga iyo dawladda ay u dhaxayso xurguf siyaasadeed waa madaxda dawladda xurguftaasi oo keentay in Cabdi Xaashi uu ka soo horjeesto gudiga ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada Waqooyi taa beddelkeedna uu soo saaray gudi uu ku sheegay inay qabanayaan doorashadaasi inkastoo xubno ka mid ah ay iscasileen shirkan musharaxiinta uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la soo xirayo maalinta biri ah isla markaana laga soo saari doono qodobo ay heshiis ku yihiin Puntland hadaan aadnana golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa shir degdeg ka yeeshay khasaaraha ka dhashay roob dabeylo wata oo ka daay xeebaha maamulka Puntland Sekriye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Akraash ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada oo degdeg ah kaasi oo looga hadlay xaaladda ka dhalatay duufaanta Gati oo ku dhufatay deegaan xeebeedka gobolada Bari isla markaana qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysatay golaha wasiirada Puntland ayaa aad u gorfeeyay xaaladda saddexda gobol ee Puntland oo roobka duufaanta wata uu ka daay iyo sida laga yeelayo iyagoona warbixin la xiriirtay u gudbiyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash shirka markii uu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade saaka madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha ayaa isugu yeeray xubno ka mid ah golaha wasiirada agaasinaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda hadma waxaana laga hadlay dhiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee Bariga iyo Gardafu gobolka Bari iyo gobolka Gardafu iyo Karkaar madaxweynuhu wuxuu magacaabay
gudi wasiir ah iyo agaasimaha gudi madax iyo madaxtooyada iyo baarayaha guud ee hay'adda hadma waxana arintaas lagu kala warqaatay ee go'aanada lagu kala qaatay wixii ka dhacay ee dabaraha askareen marka xogta guud aan isla wadaagno waxa weeye ee dhimashadu waa 7 ruux 7 nin oo u dhashay dalka Yemen dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kale iyo ka kalumaysan oo ajaanib ah ila hadda lama hayo 6 doonyood ayaa soo caariyay isgaarsiinta waa go'an tahay dabaysu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Fuucaar boosaasiyada lafteeda 4 saac ayuu roobku hayaa biyo badan ayaa yana fadhiya dhulkii labada togba biyo badan ayay keenan iyadana wax dhiba laga ma sheegin laakiin dadadkiina uu fadhiya biyahana aad bay u sareeyaan waxaan rajaynayaa marka hadda in loo socdo saacad ay ka dambeysay loo socdo oo gudidaas la socon doonaan waxaan rajaynayaa dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdeg in la gaarsiiyo dadkaas inta la xaqiijiyay 6 kulumaysato Yemenin ah ayaa ku geeriyooday 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen degmada Xafuun ee gobolka Karkar guriyo badan ayaa ku dumay iyadoona isgaarsiinta deegaanadaasi ay hawada ka maqan tahay markan hadii aan eegno Mareykanka ayaa dawladda Kenya waxa uu weydiistay in diyaaradihiisa ay duqeyaan saldhigyada ay al-shabaab ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya Abdulwahab Aadan Cabdiraxmaan ayaa dhameystiraya jariiradda The Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska ayaa daabacday in dawladda waddanka Mareykanka ay qorsheynayso in markaasi ogolaansho ay ka hesho xukuumadda waddanka Kenya si diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dawladda Mareykanka ay u duqayaan bartilmaameedka muhiimka ah ee ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala gudaha waddanka Kenya jariiradda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan Pentagonka Mareykanka ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay tallaabo looga hortagayo ama lagu ciribtirayo waa jihadoonka ah ee ku sii kordhaya qaarada Afrika sarkaal sare oo Ameerikaan ah isla markaana diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado oo la hadlayay jariiradda The Times ayaa yiri sanado badan waxa ay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo xoog leh ka geysanayeen gudaha waddanka Soomaaliya inaga oo ku guuleysanay buu yiri kharijinta dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab diyaaradaha xilligaasi waxa ay ka soo kacayeen ayuu yiri sarkaalkan jamhuuriyadda Djibouti halkaas oo farisumo ay ku leeyihiin militaryga waddanka Mareykanka qorshahan ayaa ah mid lagu caawinayo xukuumadda waddanka Kenya oo la daala dhacaysa weerarro iyo hanjabaadyo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab war qoraal ah oo dhawaan tan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cabdullaahi Uusmaan Maxamed uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab dhinaca kalena uu yahay khabiir walaha qaraha isla markaana dawladda Mareykanka dhawaantan ay ku dartay liiska madow ee argagixisada waxa loo yaqaan Cabdullaahi Uusmaan Maxamed ayaa sidoo kale to waxa la sheegay in uu yahay sarkaal muhiim ah oo la taliye u ah amirka dagaalamayaasha Al-Shabaab macallin Yemen ayaa isaguna sidoo kale to lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka in uu hoggaamiye u yahay guuta la yiraahdo Jeshul Ayman oo markaas isagu uu hoggaamiye u yahay Ayman ayaa sidoo kale to wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxa sheegtay in uu isagu mas'uul ka ahaa weerarkii bishii January ee sanadkan lagu qaaday xerada military ee Mareykanka uu ku leeyahay gudaha waddanka Kenya si gaar ah Mandabay wali waxaad dhageysanaysaan warka duhurnimo ee raadiyaha kulmiye markana qodobada u dambeeya warkeena maxkamad ku taara dalka Turkiga ayaa birri oo talaada ah waxa ay bilaabaysaa dhageysiga dacwad ka dhan ah 20 qof oo u dhashay dalka Saudiga kuwaasi oo loo haysto dilkii 2 sano ka hor dalka Turkiga lagu geystay wariye Saudiga u dhashay kaasi oo la oran jiray Jamal Khashoggi dacwadoogayaal Turkiga ah ayaa waxa ay sheegeen in dhageysiga dacwadan la qaadayo iyadoo eedaysanayaashu aysan goobjoog ahayn waxaana wararku intaasii ku dareeyaan in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto xubnaha lagu eedeeyay ama ay ka gaari doonto in xubnaha eeda loo soo jeediyay qorshuhu waxa uu yahay in maxkamadda ay tagaan goobjoogayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Saudiga ee magaalada Istanbul oo ah halka dilka uu ka dhacay hore ayay dawladda Turkiga shakhsiyaadka dilka wariye Jamal Khashoggi loogu eedeeyay oo u badan askar sirdoonka Saudiga ka tirsan dacwadooda waxay ugu gudbisay booliska adduunka ee Interpol waxaana la duligay digniinta cas maxkamadda Saudiga ama maxkamad ku taala dalka Saudiga ayaa dhawaan waxa ay 5 xubnood oo dilka wariye Khashoggi ku eedeysnaa ku xukuntay dil toogasho
جمال قاشقجي أو شقيني ورقيسكا The Washington Post آدنا ودليل جري سياسة دا بقرطوية دا سعودية أيا لغو دحدلي قنسولية دا سعودية إستنبول دالكاسي تركيا لبدي بشي أكتوبر سنة كي لبكن يسجد يتبانكي ugu dambeynna kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa duqeyay ceelasha shidaalka ee shirkad la yiraahdo Aramco oo ku taala gudaha dalka Saudiga war kooxdan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysteen ceelasha shidaalka ee shirkada Aramco oo ah shirkada ugu weyn ee shidaalka soo saarta Yaxye Sareeyi oo u hadlay kooxda xuutiyiinta waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan beegsiga xarumaha ilaha dhaqaale u ah dawladda Saudiga warbaahinta carabta qaarkood ayaa sheegay inay dhowr gantaal ku dhaceen keed shidaal oo shirkadu ku leedahay magaala xeebeedka Jidda mudahana saaxiibyaal warka dhore ee idaacadda kulmiye maanta waa naga intaas